كبدن بيلان عثمان يو كريستيان بيترسن ماخا كلا قبسدين دد بلان اني وا وريرسنahay سؤال بدن وا قبا وحان هبا بقولكي بسيدتان سومالدنا اني سداسو كلي او وريرسن هين او ان سومالي بدن او هادليو ور ولاليالو aniga mar raba gabadhaan kiiskeeda intii aa social media ka soo maqasheen ee ahayd ee gabadhaan xiriir la sameeyay intii ka dhacday waxaas oo dhan mar raba inaan ka hadlo war ma ila mid baa tihiin hadii aad ila mid tahay oo aad wareertay sideedo kale war wasiir saa oo wareertaan oo wareer committee ugu soo qor hadii aadan wareerin oo aad faansan tahayna bal committee inoo u sharax horta su'aasha koobaad ee aan qabo ee tan iyo xaal meel u qaad aan garan waayay war ma ninkaana gabadha qiyaanay oo fadhiixadeenaya mushwaani kan horta su'aashu kubad lambar 1 inta qortid wasiir bidaarlaha may wasiirkan kale bidaarta aan lahayn bal su'aashu kubad ee rab aniga in la iga jawaabo oo ilaa intaan barnaamijkan iga soo horbaxay aan ku wareeray taasi ahayd khayaarta qaarna ninkan bidaarta leeysitaan wixii leey ninki gabadha qiyaana waa kana akhyaarta qaarna ninkan computerka akhriinayo laptopka hor yaal leeysitaan waxay leeyihiin ninki gabadha fadhiixadeenaya waa kana marka warlabadan horta kay tahay oo qiyaaray bal committee ugu wadaag aniga taas waxa ku wareeray waa su'aasha koobaad ee macnaha su'aalo badan soo socdo oo aan ku wareeray oo ii soo habeeyay laystan koobaad horta labadan in hala kala saaro ma ninkaana miswaani kan su'aasha labaad ee aan ku wareeray ee aan rabo inaan meeshan ka ogaado waxay tahay muqaalkan wuxuu leeyahay yarkaan ninkan waa nin yahuudi ah kadib ninkan ayaa loo soo diray waana nin yahuudi ah isla muqaalkana ninkan odayga hadana wuxuu leeyahay waa nin kristiyaan ah Christian person waa nin swedish ah oo waliba swedish ka cad ah oo kristiyaan ah ninku ma nin yahuudi ah baa mise waa nin kristiyaan ah muqaalkaas warbaxay wuxuu qaar waxay leeyihiin ninku waa yahuudi qaar kalena waxay leeyihiin ninku waa kristiyaan aniga ma fahmin labadaas meelood waliba dadkan aan soo qaadanayo waa dadka la isdhiig karo sheeko walba suuqa ama social media soo gasho laba wajiba yeelata qaar ka been sheegaya iyo qaar ka run sheegaya laakiin dadkan waa dadka xog ahaan hadii noqoto wax ay ma taqaana meel loo raaca leh dadka soo gudbiya way dadka oo wax uu iska soo sheegama marka su'aasha labaad aan ku wareerina taasay ahayd number 2 waa yahuudi ama number 2 waa kristiyaan bal adiga committee ugu la wadaag midda saddexaad waxay tahay waxa lagu leeyahay ninkan laba sano gaba dhaalan walaa waliba uwad bay u dhashay xiriir ayay wadaageen laba sano ayay xiriir ahaayeen meel wada deganayeen wiil ayayna u dhashay sidaas ayayna ku wada noolaayeen muddo laba sano ah haddana gabadhaan waxay leedahay hal mar dhageysta wuxuu laba sano daba socday waxa kale suuqa dheeray idin sheegay laba sano ayaa daba socday naagta bilan la dhaho ee aaminsan siyaasadda extreme-ka ah ee bidixda laba sano daba socday buuri maaha laba sano meel kula jiran qabay aan waxa xiriir lahaa wadaba socod almaan uu tushaas ka ilaashanayay uu eeganayay dadna ugu dambeyntii buu yidhi waxaan u horseeday inay iga hesho meel uu ku sheegay inay laba sano oo dhan xidhiir lahaayeen anigu waan arkay ma jirto ninka gabadha inuu xumeeyey oo xogteeda intuu aruuriyey oo dabagal fiican ku sameeyey kadibna uu baraha bulshada haddeer ku fadeexadeenayo warkaasaad hayseen oo aad ogeedeen soo maa warkaas war kale oo ka duwan baa yimid oo haddana leeyahay gabadha ayadaaba buug qoreysay oo ninkan xaaladaaba ku xun oo gabadhaaba haddeer hoggaanka wado buugay soo saarosaa buuggaasna wuu soo bixi doonaa ayaa dhahday buug sweden waxaa la dhahay dhahda buug markaa qoreysad waxaa lagaa rabaa reference intay ka keentay xogta soo xog u heshee dhahday waxay saxiib la noqotay ninkan iyo kuwo kale oo asiga kasii waaweyn iyaga dhan waxays arkeen dhahda laba mar okay xogtii kasoo heshay buuggeeda ku darsatay buuggee soo saarosa marka ku oo diinta naceba ogaadeen inay bilan buug qoreyso kan aa la ogaaday inuu bilan saaxiib la yahay waxaa laan wariyahay naagta nacebnaha diinta nacebnaha haasato sida ula saaxiibi karta oo naagtaas ahee buugee qoreysaaye asiga ku ceeboobay gruubkiisa markaas wuxuu yiri naagtaas maahano waa la seexday waa la tumtay dhadhada waxaa la wax oo khatar aan uma sheegoosid maalin kasta naag la seexanaa oo wax weyn lama ahan gaalade dhahdee waxaan anfacaya noo sheeg u karbaashno wax uu keeni waaye soo marka asiga meesha ku ceeboobay sidaa u yaabanahay ma u yaabantihiin su'aalahan ma isweydiinayseen muuqaalada idinka soo horbaxaya muuqaalka hadaaya waxaa ku maqashay muuqaalka dambe wax ka duwan ma ku maqlaysay gabadha xataa dadka qaar waxay taagan yihiin
إلا يهدر وح لفدي حذي أم وح لصوت لجي ماله وأذن وصوت لجي دونا واي معناه نكو صوت لجي برتي سبلوكا وصوت لجي مكان أخري الله لا يوح عدين أه كلية أذن وياني ونك هسي كيني مجد تكو حدا عدين ما بيح عدين على لو حدين وكيني مجد إنت برنامج كان أنكو ورير سنة وح كلية رونك نقضى وحي تهي هيستا قولنا لصوت وصاري اللي يهي دوخي يابك له معنا هستان وحان دي كرنا وهيس قبدا جوغيده iyo hadii ay nolol wadaageen waayo ilmo u dhashay hees ma taqaana ku soo bixaysa jowgaas ama dareenkaas lagu cabir karo heestana arkay wax saxan aniga bis fikradka dumidada kale waxa ay weydiina هستان فلس واجي سوقي سو هستي ما هين إكران على رأي وحواي أشكو دجنو شين أخيار أي وحواي فلس أسو جوابتي نو سو مالد ولي جودي وحواي سوشيال ميديا كور حتى ولي جودي رمين برتي فارت أي بلايك استو حوا والواجي سوشيال ميديا هدير تيك توك عن والله وقف ضي وحواي أشكو ده حتى أشكو ده عن لجوء جانا أو وحنا ناقص الله صعب الله صور كورن جرينا أيو صور ذي بحسة مقالة ذي ماشي كب حسة معناها مجري جن واجي سي سير كان kan kismaayo joogay kan muqdisho joogay kan baydhabo joogay kan boosaaso joogay kan gaalkacay joogay iyo kan jigjiga joogay kan hargeysa joogay iyo kan jabuuti wixii waa la wada maqlay no waaga social media ma jirine barnaamijka siyaasadda soo timinay macna warkase intaas u dhun warni oo Soomaalida waligood ayaga dhexdooda social media iska ahan jiray ayaga dhexdooda aba social media ahan jiray warka cirifka cirif macnaha laba maalmood waa yahay fikradan inta aan barnaamijkan baaray oo madama ku wareeray in hal fikrad marka dalka markaan ka baxno dadka dibadda ay ajaanibta ay ka filcelinayaan si madawga ah waxay taageen yihiin gabadha madawga ah yoolkeedu ugu weyn ama hadafkeedu ugu weyn waa in cadaana in xiriir yeeshaan 95% of women of color feminist all this movement patriarchy and intersectionality all of this the end goal is to end up with a white man the end goal is to end up with a white man I'm going to get hate for this but here's something that I've come to believe that there's a big population of black women whose mission in life is to replace the white woman as the white man's biological mate. Dan yar Soomaali ah oo ayagana fikir kan qabo oo fikirkan ninka madaw oo kala qabana way jiraa. Dadkan waa badi sheegay mabda' ahtama baa misnaba. Waxa la ila qooqleenayaan kaliya waxa weeye inay miiska la soo fadhiistaan dadkan ka cabaadayaan. Aniga markasaan u waashay oo u wareeray qisada Bil Usmaan Soomaalida qalad ayay ka fahmeen qasatan dadka aan fahmin. May raaliho. raali ahow walaalkay raali ahow hadaan wareersanahay laba sano wax way wada degnaayeen ma wada degnaayeen waxaan ku dhahay laba sano ninka daba socday ee wiil bay u dhalmay u dhashay ilmoobay uma isan dhalin waxaan ku wariyay isaga daba carray ee waa soo qirxiyo waxaan ku dhahay maya ayda soo qirxin rabto ninkan rafasho ku jiraayo ayda buu ka diyaarinayso ee yahuudi way maya kristiyaan way madheeraan ay barnaamijkan kiiskan qaab uga hadlan waa garan way meel aan ka qabsan waa garan way waa wareersanahay idin kara committee waa ila wareersatiin way inuu gahay wasiir waa kula wareersanahay anaga hortaayaan wareerna committee ugu soo qor hadaan wareersanayna waxna faansi barnaamijki maanta tan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan ay ku rubaan waa gaar ah inuu committee ku rubaan like subscribe jow